سند كاستا مانتو اوكالي وحا قودا عان دالك لغا حصا اسلامر كان لوغا دبال ديگا مالين تفال حالك دوني دا مغالا دا برعو اي حارون تا قبول كاتوك دير وحا يساك كمي دا هايد قوبا هسيد وين لوغا حصاي اسلامر كان لوغا دبال ديگا مالين تفال حالك دوني دا مناسبة دان او هايد متسهر سرا لوسو اغاسم اسلامر كان كاقبسون تي هوتيل كهاس اي مغالا دا برعو اي لغو وينين اي مالين تفال حالك دوني دا مناسبة دان وحا كاسو قيب غالي معلمين ارطي iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka ee bisha caasa iyo waliba gudoomiyasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ugu horeenba waxa munaasabadaasi daafuray isla markaana ka hadlay gudoomiyaha hay'adda bisha caas ee magaalada Burco Qadar Maxamed Awil isagoona faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda ay maalintani u leedahay guud ahaan dalka in runtii hawshan maanta aynu isku nimeen xuseena waxa weeye hawl innagaan inagu cusbeen wax cusub aan isku barayno in isku boorinaynaana ma jirto balse waxa meesha su'aasha meesha taala waxa weeyaan maxaa sababay in 15ka bisha October in la qabto xus leedaho maalinta farxalka adduunka innaga hadii aan dib ugu noqono diinteena marka koowaad كوني أفر بغشاني أفر سنة كهر أيو النبي عليه الصلاة والسلام إن أشيك حانو نقولي النظافة شدر من الإيمان نظافة وإيمانك بركيسة أغدأيك إيمانك دماء أي قيب كامل أي تاي وحي نوفر حدا مجتمعي كلاين إن الدين تاهين كن يافر بقول يشان يافر سنة كبعدي إن أي قرتين كرواق صدين لباتك استوى نظافة دهري حنو نوع والبا إن أي نظافة دو تهيدو دواتنا أي نغطين اللي يسكو بوريو إن أي دوت كودي مركي هرأي ولون شرين وراق يري وحي الفرح مرصدع وآن فرحالك يوحابا آن معنى بدنو أركين إن إمك أي دي بقول صار نقضان إذا هن هلا فرح شو هلا فرح شو هلا فرح شو إن جه هدية حق الدين تاعنا خيرنا إن حديث معني سو هذا شرتي نك جورجي سو بهور مرايو فعلن تينا شن شركو ميرانا يا وحو السخ مرعسة سا. مكو هرسة هدي جورجي هو بي أما بدي كوت الله كور وأن مالين تي وشن شركة دبالني سيد مي أي شركة أقول حكوا هرايا وامايا مركا هرت إنك مركا هرايا ينان سؤال مسكح إن ويديني محانا فرح المان تلاو حصيا أوين نوجنا مجتمع إنك هريني أو إنك إنك البحثين أو إنك كني نام سنين أي مكينو سوق جاري كوي أي مكينو ولا دواقة يوله هلا فرح شو إن واحد كوفر بقى صوب حي فرح الباك خد دواء بحال كي كلام حلو رنشري إن قلبك كافر ككل عاي نظافة ده خد دواء وحاس أرض وحا إن مكا أنو أرجنا إن إن مكا نقل وضدي أنو كون يافر بغشني يافر سنة كهرة إن مريني إن إن لين صو لقو صو صعدو وضدك إنك حق إسلام يندم كيني lugu soo noqonaayo marjac uu noqonaayo marka waxa weeyaan muhiimadda maalintan loo xusaya in la isku baraarujiyo wax kasta oo xanuun waxay noqdeen labadaba gacmood wixii gacmahaaga raaca ayba caafimaadkaaga u halisa waxa iyaguna halkaasii ka hadlay gudoomiyasha xaafadaha kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabada lagu weyneynayo maalinta falaxalka dunida iyo sidoo kale marti sharafti kala duwaneed iyagoona ku dheeraaday muhiimadda uu falaxalku u leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan halkan waxaa laga sheegayaa inaynu ku tababarano oo guryihii geyno oo meel walba gaarsiino farxalka iyo nadaafadda dee nadaafaduna wax laysu tilmaamo maahe waa wax inagu waajiba inaynu qaadano waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan ballaadhan ee sharafta leh ee lagu maamuusayo maalinta farxalka adduunka oo inagu markasta aynu farxalano markasta inagu waynu farxalanaa
markasta inagu waynu farxalana markasta inagu waynu maydana markasta inagu waynu isnadaafadana laakiin dab dad bay tanu taayalkii gudoomiyuhu sheegay imka xaaladda imka yare fahmay waxaan si aad iyo aad idinku baraarujinaya oo bulshada oo dhan ku baraarujinaya Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer inaynu ilaalinno nadaafada maanta waxa weeyaan dawa maalin la yiri waxa loo astiyay waxa loo astiyay maanta farxalka adduunka inaga farxalkeenu sida dad gudoomiyuhu sheegay ama diinteenu inooga warantay deebari hore farxalkeenu astaysma muddo dheer buu astaysnaa oo dad muslimiina baynu nahay nadaafadana dee waa nadaafadu meel iimaan baaba la yiri waxay ka mid tahay diinteena iyo qawaaciddeena nadaafadu ka mid tahay laakiin dee niman adduunka dee xoog samaystay oo dayaguna ay soo daba socdaba ayaa dee calaamadan samaystay hadal badan halkan ma yaalo marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalinta 15-ka October ee loo astiyay maalinta farxadda adduunka munaasabada aan ka soo qayb galay waan ku faraxsanahay halkan gudoomiyuhu wuxuu inoo tilmaamay waa runtii inagu waqtigaa uu sheegay ayaynu farxalka iyo waxa weeye nadaafadaba aynu inoo keenay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam sidii aan hore u sheegay qof waliba wuxuu ka soo baxay albaab qoyskiisa wuxuu isku dayayaa qof kale kasta oo mutadawaci laba arrin waa ta koobaade inuu ilaaliyo nadaafadda qoyskiisa marka hore uu ka soo dhalaalo marka xigta uu baro dadka waxa la yidhaahdo sabafalka yacnii in gacanta laysqabsado wax la wadaago la wada shaqeeyo arrin kasta oo dhib ku ah bulshadaba si wada jira oo hanti wadaaga oo xoog wadaaga oo caqli wadaaga oo maal wadaaga looga wada shaqeeyo ayaan leh Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121